اسم قل يداوش ونكسن صاحب يل حالكني وجنال كدبا قلك وراركا وسدح دا بيش سدح دا سند كلابكون إلا باطن قوضو بدا اوغو دور كرون وارك جنال كدبا قلك وراركا وحكم دا فهاد حاج ياسين او حلكي كحيوبي تليه نبوت سوغي دا قبل كبنادر را دولة دا سوماليا او حيرات كسور روكتي دادك كيمان يا دلالك او كدلا عي عدورك كورونا فيروسا دكاد بوساس او كدوا توبان مال نحران ايه سبب تكادن بيس او لوغا دي فافاينك صبحي توغشك دعدي مغالا دا مقدشو عيدا مدى كينيا او لدل بدي ان دالك لغا سارو كدب دغالكي بلد حاو دوقا مقدشو او شاعك غادي حسو دعكوي مدنغاله قبل كبنادر را ايه قرى مدى مدوبي او شكتي ان علاد ديگان دا جبلان ay ku barakeen 9000 oo qoys ah intaas saaxiib ayaa wuxuu yahay qodobada ugu dorkaroon warka channelka dabagalka wararka hadii aad ku cusub tahay channelkan ku soo biir oo subscribe sarkana mid noqo saaxiibada joogto wala 24 saac wararka halkan ku baahino qaybta hoose nagu la wadaag aragtidaada muqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada kumaad sanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee channelka dabagalka wararka haatana aan idinku wareejiyo wariyaha magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan aad baad u maasantahay halkan waa channelka dabagalka wararka daawadayaal haatana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa xilka qaadis lagu sameeyay wararka aanu ka helayna nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegaya in xilka qaadis lagu sameeyay taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Ibrahim Macalin xog ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in taliyaha Nisa Faad Yasiin uu xilka qaadis ku sameeyay taliyaha Nisa ee gobolka Banaadir Ibrahim Macalin kaas oo xilkan hayay muddo sanad iyo bil ah wararka ayaa intaas ku daraya in si kumeel gaar ah xilka taliyaha Nisa gobolka Banaadir loogu magacaabay sirgaal lagu magacaabo Ciise Maxamed Ciise tan iyo markii uu hoggaanka Nisa la wareegay Faad Yasiin waxaa socday isbeddel kala duwan oo hay'ad ah waxaana dad badan ay shaki galiyeen qaababka lagu saleeyo isbeddeladan iyo qaab dhismeedka guud ee hoggaanka hay'adda nabadsugida Soomaaliya ee Nisa lamana oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in xilka qaadis lagu sameeyo taliyihii nabadsugida gobolka Banaadir Ibrahim Macalin geesta kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xayiraad ku soo rogtay dadka ka imaanaya dalalka uu ka dilay cudurka coronavirus dowladda Soomaaliya ayaa go'aamisay in dadka ka imaanaya dalalka uu ka dilay cudurka coronavirus ay dalka soo gali karin muddo 20 maalmood ah oo ka bilaabaneysa maalinta safarkiisa Cabdirsaaq Yuusuf Axmed ayaa sababta go'aankaas loo soo saaray ku sheegay in ay tahay muddadaas 20 maalmood ah baaritaan lagu sameynayo dadka soo galaya gudaha dalka. Baaritaankan lama cadeyn cidda sameyn doonta in ay tahay dowladda Soomaaliya inay jiraan dalal kale oo gacan ka siinaya. Agaasimaha tayeynta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cabdirsaaq Yuusuf Axmed ayaana warbaahinta u sheegay in ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed kuwaas oo ku xayiran qaar ka mid ah wadamada uu ka dilaacay coronavirus. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in dalalka dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran yihiin ay ku jiraan dalalka Iran iyo Shiinaha oo ay ku dadaalayaan sidii dalka loogu soo celin lahaa iyadoo laga taxadarayo in coronavirus uu dalka soo galo. Dalal badan oo caalamka ah ayaa dhaqangeliyay siyaasad la mid ah midan oo dadka ka imaanaya dalalka ku faafay coronavirus lagu karantiilayo muddo 3 toddobaad ah ka hor inta aanan bulshada lagu sii deynin. Dekedda magaalada Boosaasna ku dhawaa 10 maalmood ayay xiran tahay hadaba maxay tahay sababta keentay sida ay xogta ku heshay dabagalka wararka waxaa ku dhawaad muddo 10 maalmood ah xiran dekedda magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland kadib markii ganacsatada ay ka gadoodeen canshuur cusub oo lagu soo rogay sidoo kale waxaa xiran suuqa weyn ee magaalada Boosaaso iyadoona albaabada la isku dhuftey baqaaradii iyo dukaamadii yaryar kadib markii ay sheegeen ganacsatada inaysan awoodin canshuurta cusub ee lagu soo rogay maalinta qamista ahayd ayaa waxa magaalada Boosaaso ka dhacay banaanbax weyn oo arintan looga soo horjeedo waxaana sidoo kale socda qaban qaabada banaanbaxyo kale oo la filayo inay ka dhacaan gudaha magaaladaasi qaar ka mid ah ganacsatada joojisay in ay wax kala soo degaan dekedda Boosaaso oo la hadlay dabagalka wararka ayaa sheegay in lagu soo rogay canshuur cusub oo ay ku sheegeen ujeedada laga leeyahay in ay tahay sidii loogu adeegsan lahaa siyaasadaha ka soo cusboonaaday Soomaaliya gaar ahaan in lagu taageero maamulka Jubbaland
waxa fashil ku soo dhamaaday dhowr kulan oo yeesheen maamulka Puntland iyo ganacsatada gudoonsan waxa ayna kulamadaasi ku soo dhamaadeen fashil iyo isfaham darro sidoo kale dabagalka wararka ayaa ogaatay in Puntland ay wajahayso dhaqaale xumo waxaana ilaa iyo hadda la bixin muddo 4 bil ah mushaaraadka ciidamada kala duwan xilli ay Puntland ku jirto xaalad dagaal oo kala dhaxeysa Soomaaliland iyadoona la qabsaday deegaanada Sanaag iyo Boorame halka dawladda awdaya nagala socota waa janaalka dabagalka wararka askar ka tirsan ciidamada dawladda federaalka waxaa lagu dilay Muqdisho ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho askartan oo ka tirsan kuwa canshuuraha ayaa lagu qarijiyay toogasho gaadma ah xilli ay ku sugnayeen isgooska X-Control Afgooya sida ay noo xaqiijiyeen dad goob joogayaal rag hubaysan oo loo maleynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa askartaasi mar quraan rasaas oo da kaga qaadeen iyagoona isla goobta ay ku geeriyoodeen sidoo kale wararka ayaa sheegay in dawladda fulisa weerarka ay goobta iskaga baxsadeen waxana falka kadib meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dawladda ilaa iyo hadda lama amaanka dawladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadin toogashada loo geystay askartaasi inta badan kooxda Al-Shabaab ayaana weerar gaadma ku qaaday ciidamada dawladda ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho weerarkan ayaana imaanaya xilli maalmi la soo dhaafay ciidanka dawladda federaalka gaar ahaan kuwa booliska ee xoojiyeen howlgalada lagu sugayo amniga caasimadda ciidamada Kenyana waxaa laga dalbaday in dalka laga saaro kadib dagaalkii Baladxaawo. Senator Ayub Ismaaciil Yuusuf oo kamid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dawladda Kenya ku eedeeyay in ay ku xadgudubtay qaanuunka caalamiga ah. Senator Ayub Ismaaciil Yuusuf ayaa sidoo kale sheegay in Kenya ay si khaldan u adeegsatay awoodda siyaasadeed ee ciidanka nabad ilaalinta midowga Afrika oo dalkan u joogay in dawladda federaalka Soomaaliya kala shaqeeyaan arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Kenya waxay ku xadgudubtay qaanuunka caalamiga waxayna si xun u adeegsatay awoodda sharciyadeed ee AMISOM sababo ku aadan kaalinteeda wiiqida deganaanshaha Soomaaliya xadgudubyadeeda aadka u xun waxaana kamid ah duqeyn lala beegsaday goobo rayid ah iyo xarumo ganacsi ayuu yiri Senator Ayub Ismaaciil waxa kale oo uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay u dulqaadatay in badan oo isku dayo burburin ah oo sida uu sheegay ka imaanaya xukuumadda Nairobi isaga oo ka duulaya dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay degmada Baladxaawo ee gobolka Gedo ayuu xusay in iminka Kenya taageerayso Maleeshiyaad Beled oo sida uu sheegay uu horkacayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan wasiirka amniga Jubaland waxa aanu dulqaadanay in badan oo isku dayo wax burburin ah oo ka imaanaya dhanka Kenya hadda waxa ay taageeraysaa Maleeshiyo Beled hubaysan oo hoggaaminaya Cabdirashiid Janan oo baxsadka ah cadaaladda isaga oo loo heesto in uu galay dambiyo ka dhan ah bini aadanimada ayuu yiri senator ka tirsan golaha aqalka sare qoraal uu dadka kula wadaagay bartiisa twitterka ayuu ku sheegay in ciidamada xooga dalka iyo ciidamada booliska oo u tababaran sida militariga ay caata mariyeen dhuufeysyadii ay xuduuda kaga sugnaayeen ciidankii Cabdirashiid Janan ciidamada xooga dalka Soomaaliya iyo ciidamada booliska federaalka waxa ay leeyihiin tababaran military oo aad u sareeya waxa ayna gabi ahaanba burburiyeen dhammaan dhufeysyadii maleeshiyaadkaasi ay ku lahaayeen meel u dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan ayuu yiri senator Ayub Ismaaciil dagaalkan oo dhowr saacadood ka socday xuduudda degmada Baladxaawo la wadaagto degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa ku dhintay 5 qof oo labada dhinac ka kala tirsan halka dhaawacuna uu ka badan yahay 22 kale oo raydna ay ku jiraan Umar Filishna waxa uu ka dhawaajiyay hoos u dhacin uu ku yimid dhaqaalaha gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa sheegay in wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho ay sababtay in hoos u dhac uu ku yimaado dhaqaalaha soo galay gobolka waxa uu sheegay in maamulka uu hadda madax ka yahay uu ku soo aaday xilli kale guur ah wadooyinka qaar oo la sii xiray tan iyo markii qarxa lagu dilay injineer yariiso taasina ay sababtay in dhaqaalaha soo gala maamulka gobolka Banaadir uu yaraado duqa Muqdisho ayaa sheegay degmada Shangaane oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir in uusan wax dhaqaale ah ka soo gelin gobolka balse taasi beddelkeeda maamulka gobolka Banaadir uu dhaqaale ku kabo maamulka degmadaasi xilli kale guur ah waan ku soo aanay kala daadashadii soo gaartay maamulka gobolka Banaadir lagu daray xijidadka xiran iyo sidoo
kala duuleedyada Muqdisho ay weerar ba'an ku hayaan milishiyad beled ayaa keentay in uu yaraado dhaqaale soo gala maamulka gobolka Banaadir ayuu yiri Umar Filish. Hadalkan ayaana gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish waxa uu ku sheegay kulan uu la qaatay gudoomiye ku xigeenada maamulka degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina qaramada midoobay ayaa sheegtay in colaada deegaanada Jubaland ka barakeen 9,000 oo qoys. Sida ay sheegayaan wararka hor dhaca dad gaaraya 9,000 oo qoys, 16,000 oo qof ayaa barakeeyay colaadaha ka soo cusboonaaday gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubaland laga soo bilaabo horantii bishii Febraayo ee sanadkan. Waa in wax kasta oo suurtagal ah la sameeyaa si loo yareeyo waxyeelada ku timaada dadka rayidka ah ama burbur soo gaara dugsiyada waxbarashada xarumaha caafimaadka iyo guryaha dadka rayidka ay degan yihiin ayuu yiri isku duwaha arimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya Master Adam Abdul Malu waxa uu naqo ugu baaqayaa dhammaan kooxaha ay quseyso in ay qaadaan tallaabo kasto si loo ilaaliyo dadka rayidka ah iyo sidoo kale agabkooda. Isku hor imaadiyadan hubeysan oo soo bilowday 7 Febraayo iyo xiisadahan ciirka isku sii shareeraya ee dhacay 2 bishii Maarso waxa ay sababeen in dad badan oo rayid ah ay ka barakacaan magaalada Balad Xaawo iyo xeerada barakacayaasha ah ee Balad Amiin. Dadkan barakacay ee qaarkood waxay aadeen degmooyinka Doolo Luuq goobo kale isla Balad Xaawo ka tirsan halka dadka qaarkiina ay u firxadeen dhulka miiga ah. Kooxo dadkan kamid ah ayaa magaalada ka soo baxay ayagoo isticmaalaya baabuur waaweyn halka qaybo kalena ay caagtooda maalageen. Waxa kale oo jira in dad loo diiday in ay magaalo ka baxaan ay degeen xaafado magaalada ka tirsan. Waxa laga maarmaan ah in qaybaha ku lugta leh colaadahan ay xil iska saaraan sidii dadka rayidka ahi ayagoo badqaba ugu soo bixi lahaayeen goobaha colaaduhu ku qabsadeen si ay u helaan kaalmooyin bini'aadanimo ay u baahiyeen ayuu yiri isku duwaha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya. Dad lagu qiyaasay 2.6 million oo qof ayaa hadda ku barakacsan gudaha Soomaaliya sababo la xiriira colaadaha waddankan ka socda iyo sidoo kale mashaqooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada sanadkii tagay ee 2019 oo kaliya 190,000 oo qof ayaa colaaduhu barakiciyeen. Bishii Janaayo ee sanadka 2020 dad gaaraya 35,000 oo qof ayaa barakiciyeen, 28,000 oo tiradan ka mid ahna waxay guryahooda ugu carareen xaalada amni daro. Soomaaliya waxay u diyaar garoobaysaa sidii ay u dhaqangali lahayd heshiiska Kampala ee midowga Afrika oo la xiriira ilaalinta iyo caawinta dadka barakacayaasha. Heshiiskan uu madaxweynaha Soomaaliya u saxiixay 26 November 2019. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Janaalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad ku cusubtaa nagu soo biiro subscribe sare Janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24 gazaa aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka oo soo nagu reeb muuqaalka share gare, waana ku maasantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.